maanta waxaa magaalada Hargeysa lagu xiray siyaasi maxamed umar arti qaalib oo horena ra'iisul wasaare ku xigeen uga soo noqday dowladda soomaaliya maxamed umar arti qaalib ayaa hore xafiis madaxweyne u weydiistay somaliland waxaana baryihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Hargeysa warar hoose oo helay gobonimo t v ayaa tibaaxayeen siyaasiga uu siitay baasaboorka soomaaliya gaar ahaana midka ay qaataan diblomaasiyiintu hase yeeshee ilaayo hadda si cad looma ogo sababta rasmiga ee ka dambeysa xadhigga maxamed umar arti qaalib walow xadhiggiisu uu kusoo beegmayo xilli dhowaantan madaxweynaha somaliland muuse biix cabdi uu xeer madaxweyne ku mamnuucay in siyaasiyiinta somaliland ay tagaan dalka soomaaliya amaba ay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda ee soomaaliya xidhitaanka maxamed cumar carti qaalib wixii kasoo kordha waxaad kala socon doontaan gobonimo t v